gabdhaha yar yar oo ku qurxin badan oo ila wada dhashay kulligii waa ida salaamaya waxaan jeclaan lahaa in aan si fiican u dhageysataan marka hore waxaan idin leeyahay happy international women's day to you okay aniga waxaan horta ka imaaday markii hore mandera halkaas baan ku soo barbaaray waxaan maleynayaa mandera ayaa in ku jira taas baan horta marka hore inka codsanayaa soo dhegaha si fiican iigu fura xilligeygii marki aan dugsiga sare aan dhiganayay oon soo dhowaaday inaan dugsiga sare aan dhameeyo waxa aan ku horta wax from mandera olympia and my girls qofkii yaqaano baa yaqaana okay waxaan ku fikiray inaan samaysto maxaadihii lahaa aan ku fikiro markaas bay waxay iga imaatay hami ah inaan ku shaqaysto oo micna uu igu jirtay inaan wax qabsanayo marka xataa markaa iskuulka ithink waxaa iskuul prefect baan soo noqday maxaadihii lahaa waxyaaba maaragta ayadona qofku igu jirtaa qofku markuu rabo inuu wax noqdo waa qofku horta wax ku jira wayaan isaga soo aniga way igu jirtay inaan wax qabsado inaan business samaysto ama wax professional aan ku shaqaysto way igu jirtay marka waxaa dhacday maxaadihii lahaa markii aan soo dhawaaday xoogaa dugsigii sore inuu ii dhamaan rabo ayaan waxaan iri stepfatherkayga iyo hooyadayba oo la noolaa waxa ayaan ku fikiray ay ahayd dhinkaba waxaa ku dhacay sikoro wax la yidhaahdo maxaanu hooyada ninka qabay inaa ku dhiba ma aan rabin maadaama waxbarashadeedii iga bixinayay waxaan damcay inta kale jaqalna aniga dhamaystirto jaamacad kulli inaa aniga dhamaystirto balse isaga aana ku qasbin aana dib u keenin maadaama ilmihii kale tana itiro badan yihiin waxaan jeclaystay inaa aniga issoo saaro oo aniga aan wax qabsado okay waxaa dhacday xilligii shaqadaydii shaqaale aan soo noqday waxaan ka bilaabay xafiisi ku yaalo slii ku yaalo ba waxaan ka bilaabay inaan shaqaale ka noqdo travel agencies inaan ka shaqeeyo markii igu horeysay okay waxaad moodaysaa markaas travel agency aan ka shaqeynayo inaan lacag aan halkaa ka sameynayo mise lacag aan ka helayay maya never waxaa dhacday inaan shaqadii aan shaqeynayay ugu horeysay saddexda sano oo igu horeysay waxaan qaaday sanadihii hore waxaan qaadanayay $7,000 waxaa igu xigtay $7,500 right waxaa ku xigtay inaan qaadanayay lacag la eg $10,000 okay amani $10,000 not today is what okay markaan iskuulka aan ka bixiyo iskuulka aan ka bixinayo waxaa ahayd ko waxaan iska soo qoray maxaadihii lahaa maadaama aan travel agent shaqo ka helay waxaan iska soo qoray inaan industrygaas experience ku noqdo oon wax ku qabsado waxaan iska soo qoray college markaan college iska soo qoray waxaan nasib wanaag waxay ugu xidhaan inaad shaqaynaysa hadaa dartid filmka inaad baratid inaad sideeda kusoo gudubtid waa inaad la imaataa shaqo alxamdulilahi hadda kaad waa udhiga waxaana waa kana kaarkaygii waa kana waa shaqeeya waa layga qoray oo waa iska soo qoray lacagta $7,000 ah iguma filnayn aniga inaa maxaa bas firkay aan ku jabaro iguma filnayn inaa guri kelidiis aan ka bixin waa open today mala malaan kartaan adoo wax baranaya ama shaqaynaya xaafad ku dhalaan kartaa isliin nairobi any of you ku dhalaan kartiin maxaa lagu bixinayaa magacay nooce ah naabxun okay maxaa lagu bixinayaa may noo shaqayso ilmaha may sii hayso dheriga may ku waxayso maxaa kale soo aniga waxaan go'aansaday marka inaa isoo dambaro oon dhaho hodmanay maxaa qabsan kartaa soo $10,000 iguma filnayn inaa aan ku bixiyo collegekii maxaa kusoo haray $4,500 marka every month lacag salariga aan ka bixi intaa leeg meeqa ayaa soo micnaha kasoo hari kartay qiyaasa inaa aan intaa markaas intu aan labiskay gabarnimo haweentu wax u baahan tahay dhan aha halkaas aan ka filgarey maxaa marka isleedii markaas ugu soo hari karta hodman waxaa dhacday marka in pressure badan iiga imaado markii ayadoo saas dhibkaas aan ku jiro
وحد عدا إنا مش أنا شقيني على استرس كل كم عبيد خلاصهم وحابو أصلي إن أنا ما كسيتو أنا كذا أصعد عود هاد من يحقق سن كتاع حلو قد أقن ما كوا حد عدا أقن أحان وحد جتورت قبل ده ما كشقي سن يسوي إنا هشام وحساعدي أما أي محام هي أفضل يسوي ما هي ميدا كوا ميدا لفاميكي القرابة أفهمه كل كم جري كشقة ده ما كسر لابتو أما ميلها أما هو كان كسمية قانا they don't know me right okay وهذا عدد خويه ده ما كاس إيجا فوقي وحلا وحياة أن في فيلم بلو بيجي خويه